الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، دمان ضدك صومالي ده ميركستو اي جوغان وايد السلامي سلام تاس سلام كان ديكو سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. midda koowaad. Midda labaad, waxaan ka hambalyeynayaa sanad guuradii xornimada dalka Soomaaliya oo ku aadan berrito. Halkan maanta waxaan u soo galay inaan ka hadlo arrin beryahan haysata suuqa oo aan dhowr jeer horena ka hadlay arrinta ku saabsan dalka Kenya oo damaacay tiro badan kaga jiro dalka Soomaaliya baddeena khaasatan. Waxaan rabaa inaan wax yar oo ishaara ka bixiyo khulaasadii ama conclusionkii aan ka qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya oo kaga qayb galay shir qolo Ruusi la yiraahdo oo Ingiriiska magaalo madaxdiisa London shir lagu qabtay ee kaga qayb gashay oo kaga hadashay shirkaas. Speechka ku saabsan Minister Juma waxa uu qaatay ilaa 7 daqiiqo. 7 daqiiqo, 7 daqiiqo kamid ah waxay kaga hadlaysay Al-Shabaab iyo sida uu thread ugu yahay regionka, gaar ahaan guud ahaana dunida oo dhan. 11 daqiiqana waxay kaga hadlaysay ilaa 10 daqiiqo dhowdhow, daqiiqadii bar adigu marka laga reebo. Waxaan isleeyahay 9 daqiiqana waxay kaga hadlaysay mawduuca ku saabsan dispute-ka ka dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya oo ku saabsan badda iyo sida loo kala leeyahay badda, xuduud aan leenahay oo badda. Waxaa isweydiin leh 7 daqiiqo oo ugu horeeya oo Al-Shabaabka ay kaga hadlaysay ministerku maxay gadaysay. Ministerku waxay u timi business, shaqay u timi. Shaqadeedana waxay rabtaa inay u gudato sida ugu fiican bay rabtaa inay u gudato. Waxay la hadlaysay dhowr qolo oo qolana ay ka raadinayso taageero iyo caawimaad, qolana ay u direyso fariin adag iyo handadaad. Businesskeeda marka la fiiriyo prospectivekeeda, messagekaasi was delivered accurately and deliberately, si macni hubanti ah oo ku aadan sidii la rabay in loo gudbiyey message-kaas u gudubtay. Waxay leedahay, iyadoo la hadlaysa qolyaha ay ka rabto taageerada, khatar baa meesha ka jirta. Khatartaasina annaga kaliya dhib naguma aha, ee adduunka oo dhan bay dhib ku tahay. Waxaan u baahanahay inala ka caawiyo. Specifically haddaan u soo daadago, waxay ka hadlaysaa Amisom bay u hadlaysaa. Kenya waxay ciriirsanaysaa inay ka mid noqoto ama ka mid tahay ama ay qayb ka tahay ama ay ilaa ay important role ku leedahay Amisom. Arrintaasina waa arrin sii baaba'aysa oo ay rabta inay taariikhda ka baxdo, sababtoo ah Kenya waxay noqotay hostile nation against Somalia, waddan col iyo colaad hurinaya oo Soomaaliya col ku ah bay noqotay. Activities tiro badan oo isdaba jooga oo qaarkood lagu fasiri karo waali iyo political immaturity
iyo inaysan ixtiraamayn the norms and the politics between or international policies and rules aysan ixtiraamayn si waali ah inay u dhaqmayso oo yacni mararka qaarkood aad isleedahay marka waxay rabtaa inay ciriirsato ilaa wa ilaa in la caawiyo amisom laguna caawiyo kiinyo ku jirta si ay soomaaliya joogista ay dhex joogto legitimization ugu hesho oo aysan u noqon invaders dalkii qabsanaya aysan u noqon ilaa arrintaas international community-gu ma ogola wadana inuu wadan kale xor ah oo calan leh xuduud leh uu ku duulo ma ogola arrintaas waxay ahayd message ay diraysay qodobka labaad oo message-ka ahaa oo isla message-kaas ah wuxuu ku socday qolada la yiraahdo possible business partners of Somalia dadka laga yaabo inay Soomaaliya xiriir dhaqaale la yeeshaan khaasatan kuwa niyadda ku haya inay oilka Soomaaliya laga soo saari doono contracts ay ka helaan qoladaasna fariin bay u dirtay fariintay u dirtay waxay ahayd fariin tareed ah oo ay leedahay hadallada isticmaashay haddii aan soo koobo hadallada ku aadan kelmaddaas oo isticmaashay waxaa ka mid ahaa waxaa jira bay tiri waayadan dambe countries that are interested in the Somali oil contracts waxay tiri waxaa jira dad waayadan dambe soo baxay oo asal ahaan they would rather cut deals with governments oo aan haysan political waxay tiri people who will rather cut deals with a government that doesn't have policy and legal framework to complete contracts. Dad waxaa jira jecel ama sameeya khaladaadka dhacabay ka mid tahay heshiisya la gala dowlad ama dowlado aan haysan legal iyo policy framework maxaan ku irahdaa sharci iyo magaraysaa iyo magaraysaa raacid ama habraac qoran oo loogu soo hagaago oo aan legitimate ahayn dad heshiisya iskala galaa jira oo raba inay hadhow mustaqbalka meeshaas investment iyo lacag iyo magaraysaa dadkaasi waa irresponsible bay tiri waxay ku accuse garaysay wadamadaas oo ay tiri hal wadan mahay waa wadamo tiro badan wadamadii shirkii London ee Soomaalidu ay ku qabatay kaga hadlaysay baddeeda oilka ku jira in la explore gareeyo ayay weli daba socotaa oo ay ka jawaabaysaa waxay tiri wadamadii shirkaa ka qayb galay waxay u agti garaynayeen ama u dhaqmayeen sidii uun dad iska raba inay heshiis iska galaan laakiin aan dan kalahayn cidda heshiiska la galay aan iska hubiyaan ciddaasi bal ma haysataa waxa ay ka hadlayso kadib markay aada uga hadashay iyagu inay dhulkan leeyihiin not an inch less waa hashtag not an inch less iyaantii hore oo aan ka hadlaynay videogii youtube-ka ahaa oo school of government politics ama government law uu soo saari jiray issue clip ay ku celcelinayeen not an inch less not an inch more not an inch less ay ku celcelinayeen hal injiyo dheeraadana ma qaadanayno hal injiyo aan leenahayna ka tegmayna ay ku celcelinayeen inay ahayd inay governmentigu ka dambeysay campaignkaas oo aysan ahayn dad shacaba ayaan ayaantii hore idiin sheegay hadda waxay ku caddahay ministerka juma markaa gashid monica juma markaa twitterkeeda gashid clibkan hadda aan ka hadlayno oo aan ka jawaabayno markay boost garaynayso waxay hashtag ku dartay hashtag not an inch less hal inchi oo aan leenahay oo dhul ah ama bad ah ka tegi mayno mana ogolin in maaragtay yacni waxay sheeganaysaa inay iyadu leedahay dadka marka waxay iyagana u dirtay digniin ay leedahay magaraysaa ma helaysaan contractisyada a hadda saxiixaysaan dadkaa la galaysaana dad legitimate ah maaha sidaas weye ujeedada ay salgaraynaysa fadlan waa sidaas ay u sheegtay gabadhaas leyla khaliif sheergareeya si ay dad badan u gaarto waxaan kaloo rabaa inaan ka yidhaahdo qodob ku saabsan al-shabaab maxay ugu celcelisay al-shabaab oo 7 daqiiqo uga hadashay fariinta ay gelaysay waxay ahayd soomaaliya waa al-shabaab waxa beenta haddii lagu celceliyo run bay u ekaadaan
ninkii la oran jiray Donald Trump waa iyadan uu madaxweynaha ahaa waa garad waa aragteen baan umalaynaya. Wuxuu ku celceliyaa no collusion, wuxuu ku celceliyaa no obstruction until it became reality. Xaqiiqadu waxay ahayd there was collusion. Intaasoo qof baa la convict gareeyey, intaasoo qof baa la charge gareeyey, intaasoo qof baa pleaded guilty inay la shaqeeyeen raashka si isaga u taageeraan. Wuxuu ku celceliyey been baa run noqotay. Waxay ugu celcelinaysaa hadalkan dadka maskaxdoodana ka dhaadhicinaysaa rabtaana inay faafiso meelo badan ay kaga hadashay oo ka mid ah dalka Ingiriiska oo shirar kala duduwana oo Commonwealth ministeriskoodii meesha isugu yimaadeen ay ka mid tahay shirar business people ay kula shirtay ay ka mid tahay ardayda iyo jaamacadaha kuwa ay kula shirtay ay ka mid tahay politicianska dowladda iyo maamulkeeda shirar ay la gashay ay ka mid tahay. Kulli message-ka ay deliver gareynaysa waxay ahayd meesha waxaa jooga Al-Shabaab. Waxay ka complain gareysay UN2 Al-Shabaab hala baabi'iyo inaysan ogolayn Al-Shabaab hala yareeyo ama hala diminish gareeyo ay ogol yihiin dhisimey bay yiraahdaan bay tiri. Haddii ISIS laga hadlo waxay leeyihiin bay tiri destroy ISIS waa in la baabi'iya ever. Laakiin Al-Shabaab markay timaado UN2 haddaad tiraahd we need to destroy Al-Shabaab they will push you back bay tiri. Naga daabay kuleeyihin nimankaas waana wax yar meel gaarayna joogaan waa local Soomaaliya ku egyihiin waana contain garaysan yihiin wax badan oo ma garanaysaa waqtiga iyo wax badan oo resources in la geliyo ma istaahilaan saasay na leeyihiin bay tiri. Laakiin waxay caddaysay iyadoo ay sheegaysaa Al-Shabaab inaysan ku ekayn Soomaaliya inay gaareen ilaa Zimbabwe ilaa Mozambiq bay tiri Congo qaar baa laga sheegaya bay tiri inay joogaan intaasoo dhan bay ku faafeen waddankoo dhan bayna baabi'inayaan Afrika oo dhan bay qabsanayaan caalamkay usoo gudbayaan. Soomaalidu marka waa Al-Shabaab dowladeeduna waa Al-Shabaab sidaa darteed waa inaan magaranaysaana la ku saacidaa annaga Kenya ah inaanu la dagaalanno Al-Shabaab oo aan la oran contain gareeye waa ina la yidhaaha destroy gareeye meesha u socotana waa garan kartaa inay dalka qabsatay rabtaa. Waxaa ka mid ahaa message-ka ay dirtay Juma Soomaaliya iyo iyagu inay isdacweeyeen oo maxkamad isla tageen ICJ la yiraahdo. ICJ maxkamadda la yiraahdo ama International Court oo hadda dacwada kaiska Soomaaliya iyo Kenya badda ay isku hayaan ay hor taallo. Sida aada uga jeedaan maabkaas maabkaas sida looga jeedo maabkaas sida ka muuqata badda aynu isku hayno intaas yaroo aan isku hayno oo 32,000 square feet-ka ah original ownership-keeda since 1960 waxaa iska lahaa Soomaaliya. Laynka hoose oo halkan mara kaas ayay Soomaalidu lahayd dhulku saas u ahaa maadaama dhulku halkaa ka yimid saas u socdaa toos iyaguna waxay rabaan in xaggaa la mariyo since 2009. Taariikhda ugu fog oo ay sidegrayn karaan ama ay ku sheegashadooda ay dib ugu celin karaan oo ugu fog waa 2009. Laakiin taariikhda waa la ogyahay waxay ka booday markay ka hadlaysay waxay sheegtay oo taariikhda ka bilowday 2014. Waxay ka booday 2012 inay ahayd markii ugu horreysay oo Soomaaliya baddeeda buuqba uu galo the first time. Maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah wasiirka qorsheynta qaranka dowladdii Shariif Sheekh Axmed uu saxiixay warqadda uu saxiixay memorandum of agreement ama memorandum of understanding uu saxiixay maalintaasi 2012 bay ahayd. Buuqoodana waxay bilaabeen 2009. Waxyaabihii dalka loo burburiyey Soomaaliyana qayb bay ka ahayd. Waxaa amazing ah gabadhu waxay sheegtay aakhirka clipka hadaa dhegaysataan aakhirka ugu dambeeya waxay sheegaysaa Somali challenge is not solely caused by the Somalis. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta
soomaalida keligood ma aysan abuurin bay tiri. mushkilada soomaaliya ka jirta burburkii soomaaliya ka dhacay soomaalida oo keligoodii ma aysan keenin bay tiri. waxay caddaysay in dibadda layna ka soo weeraray, in badan baan annagu ahse soomaali ku doodnay bannaankana lakaga yimid dood mushkiladu dibadday ka timi. qabyaalada waa laysugu keen dhiibay, qabiil waanu ahayn weliga yaanu ahayn, cid walbana qabiil way tahay, laysmana layn jirin. mushkiladu waxay ka timid dibadda. kenya waxay ka mid ahayd dadkii craft gareeyey oo lacagta ku bixiyey oo dhaqaalaha ku bixiyey in soomaaliya ay burburto oo baaba'do, ilaa ay haddeerna ku dabawada. al-shabaabkan ay hadda leedahay hanaloo fasaxo inaan al-shabaab baabi'inaan rabnaa, uma socdaan al-shabaab, agtooday degan yihiin, daris bay yihiin, kismaayo meel isu dhow bay joogaan, ismana laayaan. cidda ay u fara baxsanayaan oo rabaan inay weeraraan waa dadka shacabka ah oo soomaalida la yiraahdo, oo meelo badan oo ay gaari karaan intay ku qabsadaan waxay rabaan regionkaas dhan jubbaland la yiraahdo inay xoog ku sheegtaan ilaa gedo, ilaa kismaayo ay isku xirtaan oo ay xoog ku qabsadaan. daris meeshay u socdaan. bush bag baa marka wuxuu kaga socdaa adduunka, oo aan ogolayn arintaas inay degdeg ku dhacdo, isaa u dhacdo, aan ogolayn, sababta adduunka waxba dani uguma jirto kenya inay dagaal horle ay ku bilowdo rijinka oo khasaare nafeed iyo khasaare maal iyo dhibaatoba ay dhacdo. waxaa markaa iyaduna ay tahay muhiim dooda waxaa ka mid ah gabadha doodeeda waxaa ka mid ah oo ay ku soo khatintay warkeeda fareed iyo dhaar ay u soo dirtay dadka soomaalida ah. waxay tiri all measures, all necessary measures will be deployed. waxay tiri we're not interested or we are not available to negotiate our territory. inaanu negotiation ka galno dhulka iyaga diyaaruma ahin. annaga iskale cidii noogu timaadaana waa weerar baanu ku qaadaynaa, waa iska dhicinaynaa, negotiation ma ogolin. waxaanan kala ogolayn maxkamaddaas oo aanu aaminsannahay inay jurisdiction ku leedahay kayskan, maxaa yeelay kayska marka ugu horeysa meelo kalaa lala maraa. that is the last resource doodeeda wey, oo anigu haddaanan ku qanacsanayn cid kale inaan dhex gasho. meesha ugu dambeysa arbitration iyo negotiation iyo mediation haddaanan raalli ka ahayn aniga adigana aan kays isku haysano, maxkamadda inaan isla aadno maxaa ku diidantahay haddaa wax kaa khaldanayn. soo ma arkaysid taariikhda baddeenna markaan dib ugu noqono heshiiska 12 mile oo neutral mileska ah ee soomaaliya. soomaaliya since 1962 waxay ku doodaysay dhulka iyagu ma aha 12 neutral miles. inta la yiraahdo territorial maritimeka soomaaliya 12 ma aha. basically soomaaliya waxay ka mid ahayd ilaa 6-7 waddan oo ilaa aakhirkii 80-aadkii lasoo gaaray dhexdoodii iska lahaa dhul 200 oo mayl ah oo badda ah iska lahaa bay ka mid ahay. waagaas heshiiska lagu geli jiray magaranaysaa internationally ay la xallin jiray muddo dood socotay kadib go-aama lagu gaari jiray in loo kala qeybiyo 3 qeybood oo EEZ iyo territorial maritime iyo EEZ iyo continental shell iyo markaas badda friiga ah oo ka shisheysa loo kala qeybin jiray dhulka. 3 qeybood baa loo qeybiyey. qeybta ugu shisheysa ummadoo dhan baa wadaagtaa, waa meel fog 200 oo mitir oo kilomitir oo mayl oo ay qabsatay soomaaliyana, 200 oo mayl oo ay soomaaliya qabsatay oo ku dhegtayna waxaa loo qoray wadamada soomaaliya oo kale oo xeebaha dhaadheer loo dhan waxaa loo qoray inay iyagu u leeyihiin as EEZ oo commercial zone ah. waxaa la wixii barwaaqo ah oo laga helo iyaga iskale, waxaa la wixii ma garanaysaa territorialkan soke oo 12 mayl soo galana waa inay kusoo galaan with their own permission. haddii markab soo galo oo aad dejisid laysuma haysto, without your permission hadduu kusoo galo la dejiyo laysuma haysto. laakiin wixii 12 mayl ka shisheeya dadku way mari karaan, laakiin wixii nafaqa ah iyo wixii nafaca iyo wixii barwaaqa ah iyo wixii resources ah oo economic resources ah oo laga helo waddankaas ay xigtoba iska leh ilaa lasoo gaaray soomaaliya iyadaa iska lahayd dhulkeedoo dhan. kow, dhanka xariiqda loo wadayo doodeedu waxaa aabe iyo hooyo u ah
dowladdi sheekh shariif iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo magaraysa cumar cabdirashiid oo prime ministerka ka ahaa nimankaas oo isku tuurtuuray oo iyagu midba midka kale faraha ku fiiqay ayaa iskale warqadda waxaa saxiixay cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu ku doodayaa wasiirku aniga amarka waxa i siiyey prime ministerka prime ministerkuna wuxuu isku difaacayaa meeshana madaxweynaha joogay aniguna magaraysaa waxaan saxiixaynay oo la qoraya maahayn in badda aanu bixinay badda aanu difaacaynay shariifkuna wuxuu la soo fariistay anigu maba ogeyn hoosee madaxweyne waay haddaadan ogeyn ani waxyaabaha qaarkood ma gadmi karaan bulaadkaas isaga ah kiinya iyadaa iska lahayd iyadaa dhaqaale ku bixisay saan mar hore ka hadlay oo sheegay shirkadda total la yiraahdo iyo start oil labadaa shirkadood lacagihii ay bixiyeen baa arrintaa lagu sameeyey wax ka horreeyey oo soomaalidu ay heshiis kala gashay kenya inay disbute iyo doodi ka jirto meesha ayarta ah oo aan isku haysano haddeer ma jirto weligood dood lagalama gelin hadday dhaheen aynu wada hadalno dowladdii siyaad bare intay u yimaadeen ay dhaheen aan wada hadalnana warka ku cuyireeda maliyadin maxaa igala hadashaan dhulkaygiiba haysataan n f d ba haysataan oo anigu aan leeyahay oo haddii ay doodu sii socoto soo go-i doonta dhulkaasoo haddii uu soo go-ana dooda ay kiini haysataa waa nabaday waa iska baxdayba marka maxaa tala ah qodobkan tareedka ahse maxaa laga yeelaya qodobkan tareedka ah oo dhaarta ah oo hanjabaada ah oo kiini ay waddo maxaa laga yeelaya soomaaliyey waxaan idin xasuusinayaa dalka soomaaliya waa dal muslim dad muslimiina iska leh dal ay dad muslimiina leeyihiin lama ogolo in lagu soo duulo haddii lagu soo duulo islaamku wuxuu sharciyeeyey in lala dagaalamo la iska dhiciyo dagaalka noocaasna waa dagaalka faradka ku ah qof kasta oo muslima sida salaadu faradka ugu tahay oo markaa eeriyada jooga ama u dhow ama gaari kara markii ay qoladaasi joogtaa hadday isku filnaan weydo qolada ku xigtu waajib ku noqonaya hadday ku filnaan weydo kuwa ku siixiga kuwa ku siixiga ilaa ay caalamka o dhan qabsato ay noqoto arrin ummadda muslimiinta ah oo dhan u taalo oo ka dhexaysa dhulkan duulaanka lagu yahay waxaa xaqiiqa ah kiinya inaysan ku guulaysanayn maxkamadda ay sugayso therefore maxkamadda waa inay ceebaysaa maxkamadda waa inay tuhuntaa waa inay alliances abuurtaa waa inay buuq badan kicisaa waxaa la sheegayay hadda xataa facebookyadii iyo youtubeyadii ciddii ka hadashay iyaga inay dacweynayaan oo facebooka iyo youtubekuba ay dhiliid garaynayaan marka haddii ay dhacdo clibkan hadda aada arkaysaan kulligiis koobiyeysta inta koobiyeysataan idinkoo dhan wada haysta hadday dhiliid gareeyaan soo wada geliya idinkoo kun ah soo wada geliya qof walba hadduu soo geliyo oo meel walba ay ku jirto facebook ma page walba intuu ka daba tago uu ka saaraya way adkaanaysaa marka wixii lagaga hadlaya kenya dadka soomaalida ahi kulli waa inay sheergareeyaan waa in balatformyado dhan lagu sheergareeya instagramka maxaanku iraahdaa twitterka youtubeka maxaanku iraahdaa haddii alla kuran yahay facebooka whatsappka meel walba waa in la geliya waa inay adkaataa inay magaranaysa aggressionkooda iyo dood weerarka ay qaadeen oo ay ka raadsadeen walaalahooda masiixiyiinta ay u raadsadeen inay caawiyaan iyagoo raba inay annaga nagu soo duulaan oo islaamnimo iyagoo noogu gabanaya terorista tihiin ay rabaan inay annagana terrorise gareeyaan oo ay dadkayaga magaranaysa iyo dalkayaga ay boobaan oo khayraadkayaga usoo shaqo tagaan iyagoo ku doodaya muslim terorista abaa meesha jooga soo maarkaysa waa inaan diyaar garowdaa waa inaan at least active noqonaa waa in si fiican arrimahan looga hadlaa dadka jooga qurbaha oo tegi kara meelaha safaaraduhu ay ku yaalaan iyo consulateska ay ku yaalaan safaaradaha kenya meel kastoo ay ku taalo waa in magaraysaa lagu mudaharaadaa waa in warqada lagu dhejiyaa iyo boorar banaanadooda waa in la yidhaahdaa hadda waxay leeyihin iyagu not an inchi less same thing not an inchi less cid doonaysa magaranaysaa inaan hadda magaranaysaa aan anagu buuq iyo weerar iyo dagaal qaadnaa ma jirto laakiin haddiina lasoo aado oo waddankayaga lasoo weeraro oo dalkayaga laysku dayo in la qaato
يعني هو الاستفاعية ده تكون استفاعية سوماليا سيدا أيجو شيئين أو أيدهن all the measures will be deployed بانو أنا قلنا لنا all the measures will be deployed to defend our territory and our integrity nobody باكوسو حد قد بكرة ذلك يجا يدك يجا من أقولين نين كوسو حد قد بكرة مترو نيمان كيالينا نمترو سوماليا دو مركو وعيني استعكتها واسكو دوبناتا واحنا ربعنا فرين قدرو قليها politician إسكا oo ay la gashay magaraysa raadinta naf meesha daran la galay ilaahay ka xishooda oo umada ka xishooda oo idinku sharaftiina iyo cizadiina iyo karaamadiina ilaashada war Kenya waa hostile country waxay noqotay ol wax loogu dhukhdhukhleeyo loogu orordaa ma jirto wax siyaasada oo iyada gudaha ku jiraana ma jirto dadka arabtaan ee xukuntaan waa anaga anagu 99.9% waxaan u aragnaa Kenya cadaw inay tahay inay duulaan tahay ol inay tahay hada Kenya aadid waxaan ku arkaynaa aduguna inay Kenya tahay inay ol nagu tahay inay cadaw tahay dalkayaga ku soo duulay seeno xukumeysa marka hada jagadoon tahay oo xukun raadis tahay seeno xukumeysa see warta Soomaalida inay ku odayso inta Kenya aadid oo Kenya ay ku soo gaas ku soo shubto iyo oil seeba u rabtaa in aanaga neutralise soo traitor aqtiyada kama ahin soo hadii aanu magaraysa aanu chance ku helno kula xisaabtan maayno maxaa ka khaldan masasa siyaasad loo raadiya waxa weeye political suicide weeye nimanka aaday Kenya ama Kenya aad aaday ama Kenya iyago isla ku xumeeyay qof iyo dawladda hadda maamulka haysa iyo ku xumeeyay isla een hadba uu ordayay meesha la yiraahdo Kenya ku sii ordayay oo qarkoodba ay hadda degan yihiin ya qarkood ay degan yihiin oo ay salli ka dhigtaan iyo maqar siyaasiyiin ma adaqaata waligii soo jiray kuwaas aan lagu tirinaya kuwaas aan laga mid dhigaya waligeeda waxaa la heli jiray dad la rabo in la baabiyo dad la soo gatay baa la heli jiray dad diintooda la gataa jiray tusaalayn siinaya waad maqasheen een madhabta la yiraahdo qadiyaaniyada een qarkood iyaga waxay sheegtaan ahmadiyya laakiin qadiyaani baa la yiraahdo waxa weeye ninka la yiraahdo mirza qulam ahmed qadiyaani wuxuu ahaa nin hindi ah een hindiya iyo pakistan markay isku jirtay isku wadanka ahay nin hindi ah buu ahaa ingiriiska wuxuu qabsaday india haystay oo gumaysanayay waxa ku adkaatay ingiriiska inuu maamulo maxay yare waxa ku kacay jihad baa ku kacay dad muslimiin oo xoog la deganaa oo ku kacay oo jihad ku kiciyay waa dadka hadda Pakistan iyo Bangladesh loo kala gooyay oo Kashmir saddexda gobol saddexdaas oo India ka tirsanaayeen Greater India la isku dhigi jiray muslimiinta majority aha marba qaarad oo dhan muslimahay India oo dhan marba muslimahay marka duulaankii isaga aha oo kacaanka aha oo ku kacay ingiriiska oo la iskaga horeynayay ba ingiriisku wuxuu sameeyay nin buu wuxuu ka keenay India waxa la yiri sheekh baa tahay caalim baa tahay mufti baa tahay ummada u fatwoonaysa wuxuu soo saaray marka masaa'il khatar ah masalada ugu horeysa uu ku dhawaaqay oo ku soo caanbay waa ahayd wax jihad la yiraahdo oo diinta islaamka ku jira ma jiraan xaraam wey jihad soo markiis dad badan baa waswaas ka galay diintii dadku waxay u badan yihiin caama mucjisada la arkay qof haduu iska qeyliyo yiraahdo waxaas aan ahay dad baa markiiba dhagac ku dhaayo yaacayo hor ordayo dhex galiyo raacayo taageeriya marka dad aad u badan baa raacay lacag badan bay ku bixiyeen madhab xoog leh weey ee ninkii la dhigi jiray Ziyaul Haq ee raxmatullahi alayhi ee oo la ii sheegay inuu shahaadada ku dhintay markuu dhintay oo ahaa madaxweynihii Pakistan ee Pakistan bay degan yihiin exclusively waa Pakistaniyiin ee nimanka qadiyaanada la yiraahdo dad adigu waxba xabad oo hadda ku biiray waa jiraan ee maqarrigooda iyo markaskooda ee central koodna waa London maadaama ingiriisku markii horeba keensado sameystay ee xagaasi u gureen ninkaas wuxuu soo saaray sharci ah number 1 inaysan islaanimo sheegan karin oo baasaboorka loogu qoro kufaar loogu qoro gaalo labo inaysan ee yaani faafin karin dacwo inaysan sheegan karin inay ka mid yihiin dalka muslimiinta inay ka mid yihiin oo muslim ay yihiin aysan sheegan karin oo magaraysa
sharciga loogu qoray. Markaasay waxay u guureen oo u kaxeen dalka Ingiriiska. Nimanka iyaga ah sababta dhan oo ninkaasi halkaa u yimi oo diintiisii u iibsaday, markii dambe wuuba sii weynaaday oo wuxuu sheegtay inuu mahdi yahay, waa ka sii gudbay. Wuxuu yiri waxaan ahay ma garanaysaa nebi baanba ahay. Ilaahay subxaana watacaala aayadda uu ku sheegay yaa bani israaiil inii rasuulullahi ilaykum musadiqa limaa bayna yaday min atawraati wamubashiran birasuulin yati min bacdi ismuhu axmed. Nabiyullaahi ciise inuu ku yiri reer bani israaiil, waxaan ahay rasuul ilaahay idiin soo diray, waxaan haystaa kitaab, waxaan rumaysnahay kitaabkii iga horreeyo tawraad ahaa, waxaana idinku bishaaraynayaa nebi iga dambeeyo magaciisa la yiraahdo axmed, oo ah nebi maxamed sallallahu calayhi waali wasalam, anigu ahaa buu yiri axmedka la sheegay oo qur-aanku qoran. Ninkan iyo kitaabkuna anigay horraac iyo ahaayeen, anigay isoo dhoweynayeen. Ciisa soo degayay iyo mahdiba imaanaya iyo waxaasna waxba kama jiraan, jihaadna ma jiro. Si qaab daran buu u dhintay. Taariikhdiisa ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin ninkaa isaga ahi wuxuu ahaa nin diintiisii gatay buu ahaa. Niman dalkooda gataa Soomaali waa ku jireen, waana ku badan yihiin, weligoodna waa jiri jireen, magacyaysa lahaan jireen, dadka iyo shacabkana karaamo iyo sharaf midna kuma dhex lahaan jirin. Wayna soo noqonaysaa arintaasi, ama culturekaasi iyo dhaqankaasi wuu soo noqonayaa. Haddii dad xoogaay oo dhowr ah ay kugu difaacayaan qabyaalad iyo reer hebel, dadka xoogiisu waa kaa soo horjeensanayaan, una talin kari maysa. Haddaa reer hebel rabtid inaa xukuntid iyo in yaroo iyo ku waafaqsanad, waa meesheeda. Dalkaagii iyo dadkaagii inaad iibsatid oo aad ku iibsatid wax aan la garanaynoo dhaqaale yaroo maanta baaba'aya, ama jago yaroo intaad fuusha aad ka degaysa aad ku iibsatid, isdamiir xumo waa, dulinnimo waa, dadnimo xumo waa, wax taariikhda geliya. Taariikhdeenna waxaa ku qoran, taariikhdeenna waxaa ku qoran niman aynaan arag oo aynaan la kulmin, laakiin aan cizeyno sharaf iyo karaamo agteenna kale. Waxaa kaloo ku qoran kuwo kaloo aanaan arag, laakiin aan wax karaamo agteeda kulahayn. Soo ma arkaysid? Maxaa yeelay gumaysigii dalka kusoo duulay baa ninba dhinac iska taagay, ninna wuxuu iska taagay dhinaca mucaaradka oo la dagaalanka oo muqaawamu noqday, waa kasoo horjeestay, waana iska xoreyn, ilaa layska xoreeyana waa la diriyay ama uu nafta ku waayay, ninna iyagu la saftay oo shaqaale u noqday. Soo ma arkaysid? Dadkaasi nooma sinna. Ninna xornimada iyadu keenay, ninna xornimada iyadu duulaan ku ahaa ama lacag ha siisto. Dad badan baa shaqada iyo nafaca iyo markaas waxay u jeedaan oo doolarka ahay wax ka shisheeya baysan. Who cares? Kuwa yiraahda who cares? Who cares? We do care. And Allah cares. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala adduunka na waa ku ceebaynaya, aakhirana waa kugu ciqaabaya. Dhulkan dhul muslim weeye, mana banaana in balaayo lagu soo hogaamiyo, col lagu soo hogaamiyo, ma banaana. Badayada ma ogolin inay cidi qaadato, dhulkayaga ma ogolin inay cidi tallaabo usoo qaada dhankiisa. Waxaa marka aan rabaa dadka Soomaalida hurdada ha laga kaxo. How many years baan wadaynaa qabyaalad iyo qabiil? 30 sano hadda maraynaa. Hadda waxay wadaa Kenya sheeka ah. Maalin dhaweyd waad arkayseen soomaha ninkii MP-ga ahaa oo ka hadlayay baarlamaanka, waa daawateen oo lahaa hadday tabar yar tahay right now aan ka faa'iidaysano. Soomaayna arkayn, waa dhici kartaa that's the plan. Hadday tabar yar tahay Soomaaliya aan ka faa'iidaysano. Kenya horta nagamaadka, markastoo aan tabar darannahay Kenya waa iskaga filannahay. Shan wiil oo al-shabaab ahoo gudahooda galay oo magaaladoodii maalmo dhan haystay, saacado dhan bay iska celin waayeen, shan wiil iyo afar wiil. They know hadday Soomaali diriraan inaysan Soomaali iska celin karin. Soomaalida oo isku duubanna tabar uma hayaan. That's why ay u kala qoqobayaan oo ay isugu dirayaan oo ay u kala kaxkaxaynayaan oo calamada iyo gobollada iyo magacyada iyo madaxweyneyaasha loogu kala samaynayo. That's the sabab. Sabab kale ma jirto. War calan aan kaas ahayn calan maaha. Calan kaasaa calankii Soomaaliyeeda. Soomaali waa kaa calankeedii. Ninkan calanka haysanay Soomaalinimo ma haysto, waa ka maqan tahay. Soo ma arkaysid? Calamada yaryaro astaanta ah oo loogu talagalay gobollada inay lagu magaraysaa oo gobol walba uu yeelan karo astaan, oo there's no problem to have astaan gobol walba inuu haysto aysan mushkila ahayn, gobol walba inuu maamul haysto aysan mushkila ahayn. Laakiin midaysnaantii guud iyo difaaca calankaas iyo xuduuddiisa ma aha wax laga tanaasuli karo, wax heshiis iyo negotiation laga geli karo,
wax ma garanaysaa loogu dul qaadan karo qof ma garanaysaa raba inuu baabi'iyo oo calanka baabi'iyo oo dalkeena baabi'iyo oo cadow kusoo hogaamiyo wax looga tanaasuli kara maaha. Yacni qabiilkaaga nin walba qabiil buu ka dhashay, laakiin waxaan wadaagnaa jira dhulkaan wadaagnaa, dalkan waa isla leenaa, ninna ma garanaysaa marti kama aha afarteeda kore Soomaaliya, meel kastoo Soomaaliya ka mid oo aad tagtid marti kuma ahay, dhulkaagii weeye soo ma arkaysid. Waa inaad difaacdaa marka, waa inaad ilaashataa. Yaan la idinkala qaybin oo aan laydin tusin reer hebel iyo Jubbaland baa weerarku ku socda, yaan waxaa laydinka dhaadhicin, waxba kama jiraan. Jubbaland kuma socoto, annaga oo dhan baynu ku socotaa, Soomaaliya oo dhan bay ku socotaa. Hal inji oo aan leenahay oo ama bad ah ama berri ah ma ogolin haddaanu Soomaali nahay in cidi kusoo xadgudubto. Kenya waa inay si loud and clear ah kelmadda u maqashaa, waa inay ummaddooda maqashisaa. Meel walba waa in la geliyaa, cid walbo hadli kartaa waa inay hadashaa, cid kasta oo hadli karta especially dadka ingiriiska ku hadla English bay fahmaan, inkastoo ingiriiskoodu uusan ingiriis shaxshaxa ahayn oo keenu Soomaalidu ay ka badiso ingiriiska. Ingiriis waa in lagu wada duubaa oo lagaga hadlaa YouTube-yada iyo Facebook-yada, meel walba lagu qoraa oo la leeyahay Kenya aggression-ka ay wado iyadaa loser ku noqonaysa, iyadaa consequences-ka iyo cawaaqib waxba kala kulmaysa, annaga waxba nama yeeli karto. Guri muraayada qof ku jira dhagax ma tuuro. Soomaaliya awal bay burbursanayd. Waxyaabaha ay gadaysay gabadhu Minister Monica Juma waxaa ka mid ah Kenya waa inay noqotaa gateway of investment. Africa cidi rabta inay investment gashato waa inay annagana soo martaa. Waxay colaad iyo cuqdad ka qaadeen Soomaaliya oo u eg inay noqonayso ayaamaha dhow oo mustaqbalka haddii aan la qasin oo la walaaqin noqonayso, mar dhow noqonayso politically stable and economically giant. Arrinta qaraacan bay ka yihiin, waxay kaloo qaraacan ka yihiin badda. Haddii laga xiro waa inay Soomaaliya weydiistaan inay soo maraan maraakiibtooda ay soo marto. Haddii aan Soomaaliya u ogolaan siday ahaan jirtayna ma mari karaan maraakiibtooda cirkaha la aadeen. Land locked bay noqonayaan. So what hadday land locked noqdaan? Who cares? Haddaa land locked tahay, how many countries ba Africa ku yaallo aan bad lahayn? Africa inta badda leh waa inta hareeraha ku taalla. Ilaahay baana dadka dejiyey, qof walba meesha u degan yahay. Soo ma arkeys joog meeshaada? Hadday Ethiopia bad ma laha, 100 milyan baa ku nool, badna ma laha. Suudaan ma laha, kulli wadamadaas oran bad ma laha. Soo ma arkeys raadso cid aad la shaqaysato, heshiis gal. Waxay kaloo ka baqsan tahay Mombasa area inay qaadato Tanzania. Haddii Mombasa area Tanzania ku qaadato contract-igeedina waa dhamaaday 99 years iyo waxbuu ahaa, baa heshiis lagu galay, heshiiskiina waa dhamaaday. Iyagiiyo Tanzaniana loo kala helin maayo, waxaa dhici karta inay Mombasa go'do oo Tanzania raacdo Sibaar iyo Mombasa iyo waxaasoo dhan Tanzania sheeganaysa iska lahayd. Hadday go'do Kenya waxay noqonaysaa officially landlocked. So what? How many countries baa landlocked ah oo iyada gadaasheeda degan? Soo ma arkeys oo ka dambeeya maxay kaga duwan tahay? Waxba kagama duwana. Marka waxay cuqdad ka qabtaa oo Kenya ay ka qaracansan tahay Soomaaliya oo soo kobcaysa oo indhaha caalamka kusoo noqonaysa, dowladdeedii oo legitimacy helaysa every day, dowladdeedii oo strong stance istaagaysa oo meelo adag ka istaagaysa qadiyadihii Soomaalidu ay caalamka la wadaagtay. Waxaan ognahay 2 years ago Soomaalida nin gaala u talin jiray oo hadda mid la keeno mar mid madow, mar mid cadaana, mid cadaana istaba mara fartaa dadka loogu yeeri jiray, waa loo khudbayn jiray iyagoo farfadhiyo masawir. Waxaan yaan arkay iyagoo farfadhiyo koox madaxweynihii iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada oo saa farfadhiyo oo saa farta ku leeyahay, saa uu farta ku leeyahay ninkii UN representative-ka waa dowladdan kaasay cayriso fire garays. Colaad badan baa uga timi, laakiin maxay ka heshay? Dignity bay ka heshay, sharaf bay ka heshay, xurmay ka heshay. Annaga iskale dalka ninna nooma sheego waxaanu qabsanayno, banaankana ka maro. Haddana waxayba u egtahay inay ku guuleysteen maamul goboleedyadii kaga guuleysteen iskaashaanbureysigii. Kenya hadda waxay focuskeeda saartay Somaliland baanu heshiis la galaynaa, Somaliland baanu ictiraaf bay rabtaa, baanu la shaqaynaynaa Somaliland, Somaliland. War Somaliland waa dhulkayagii, waddankayagii wey, idin mana rabto. Mana ogola Somaliland in baddeeda aad qaadataan. Somaliland baddan Jubbaland ku taal iyadaa leh,
mana qaadan kartaan idinbana ogola soo maarkeys inay arintaa maqlaan wey dadka entertain garaynaya ictiraaf baana la siinayaa soomaaliyaanu ka go-aynaayo saa darteed everything oo miiska lasoo saaro whatever it is qashin hadday tahay garbitay waa entertain garaynayna looma baahna xurmo iyo xishood bay leedahay waa la ogyahay soomaaliya xornimadeed wixii loo soo maray oo ay usoo mareen ama dadka somalilan dega ama dadka qaybta kala dega oo soomaaliya ay usoo mareen waa la ogyahay wixii rafaad iyo dhibaato naga raacay ingiriis iyo talyaani iyo saan isaga xorayn lahayn waa la ogyahay dib inaan u noqono sharaf darro wey waa caqli xumo waa aqoon xumo waa xisaab xumo looma baahno waxaa loo baahan yahay soomaaliyey meel aada joogtaanba message adag inaad dirtaan inay fariintu isqabsato social media soomaalidu alxamdulillah waxay ka mid tahay facebooka quwadaha ugu xooga badan oo isticmaalay ka mid tahay laakiin si qaab daran oo qashin ah oo iyagu inay isku caayaan iyo naaga iscaayay niman iscaayayo kuwa intay alkole soo cabbaan isqaawinayo oo meesha soo yani bay u isticmaalaan u isticmaala sida positiveka oo waxa u isticmaashaan message dhaxalgal ah waxtar ah inaad uga tagtaan ummadda dalkeennii waa muhadad weerar wey it's your responsibility inaad wax ka tirahay cid kasta waxay ka tahay responsibility inay wax ka tiraahdo nimanka siyaasiyiinta ah oo uun ay ku soo aruurtay waxoodu short visionka wax yar meel dhow aragtida dhow oo aragti dheer iyo indheergaradnimo yacni absolutely dhinac iska dhigay waxaanu dirayaa message ah war xishooda war waa la dooginayaan la dacaroon ha ceeboobin soomaaliya waxaan way ka baxaysaa ilaah bay leedahay soomaaliya wallaahi ilaah bay leedahay mana baqayso wallaahi way soconaysaa soomaaliya wayna hormaraysaa wayna heshiinaysaa nabad bayna noqonaysaa dalka iyo adduunka iyo wadamada caalamkeena wax la qaybsanaysaa inay ka hormarto maahayna kar dambeyn mayso soomaaliya 1901 ninkii buugga ka qoray oo ingiriiska ah wuxuu yidhi waa the most intelligent humankind wuxuu yidhi is a race to be admired waa race hadii if not loved buu yidhi to be admired haddii aan la jeclaanayn race u baahan in la xurmeeyo la ixtiraamo wey daalis waxaa soomaali la yidhaha soomaaligu kaasuu ahaa odayaashii waxay ka tageen karaamo iyo sharaf bay ka tageen ceeb ma ahayn qof ceebaysan wuxuu soo sawiray nin feera qaawan waan sheegaa sawirkaas wuxuu igu jiraa archiveku igu jiraa wuxuu soo saaray nin feera qaawan oo farasaa u fuushan oo saa warankiisi u haysta oo macawis mara yar oo cad bu guntan yahay oo intuu labada lugood dhexdooda marsaday oo surwaal ka dhigtay buu gadaal gashaday kuri wuxuu ku fadhiyaa faras buu ku fadhiya faraska waa ku taagan yah ma fadhiyo waran buu haystaa mid kalena warankiisii buu intuu gaashaan saaray buu saa u hayaa labadaa nin wuxuu yidhi caatada ah waxaa ka muuqda buu yidhi gaajo baa ka muuqata markaad dusha ka egtid dadkaas laakiin waa dad dignitigooda iyo sharaftooda iyo cizada iyo karaamada qalbigooda ku jirta aan loo qiimeyn karin waxba gaajadaasna aan dan ka lahayn haysa aan dignitigooda ina uga tanaasulayn ninka ingiriiska ah buu yidhi wuxuu haysan doonaa hard time mushkila baa ka qabsan doonta ninkan inuu la dhiilgareeyo maxaa yeelay wuxuu arkayaa buu yidhi nin marka la fiiriyo dhinaca intelligenciga ama garaadka iyo waxgarashada isaga ka sarreeya ama lamid ah ama ka sarreeya ama lamid ah ma aqbalayuu yidhi inuu gumaystuu rabaayo addoonsado waa ogtihiin waxay ka qoreen ingiriisku soomaalida dadka soomaalida la yidhaahdo waa race to be admired waa dad dun leh oo quality leh oo qiimo leh ninka dhacdhacayow aduunbaa harin ee ummadda ha ka harin ee dadkaaga soo raaca oo xishood oo ilaahay ka xishood oo ummadda ka xishood oo ilaahay ka cabso subxaanahu watacaala akhiraa leedahay hadda xoogaa urursatid oo aada baddayada siisatay anagu baddayada waa dhacsanaynaa laakiin adigu cuntadaasaa cuntid iyo dharkaa ku cuntid ku gadatid iyo meeshaa ku seexatid iyo ilmaha ku korisid iyo hilibkii kaaga baxa kulli naar baa leh maxaa kuu talaa adduun iyo aakhira midna labadaba waa seegaysaa yacani marka nimankaa siyaasiyiinta isugu kiin sheegay dad u sacbinayo facebook ku jira haa u camiraya ha u camirin hor ord naga tagdhe nin kenya jooga iyo mid kenya ku dhuqdhuqle iyo mid kenya usoo ordayay iyo mid kenya daba socda haddaa aragtaan ha soo dhaweyna waxaa kaloo yaan hore idiin sheegay oo good news ah kenya is a bankrupt dhaqaale shil ma haysato waxay la qaylinaysaa la harjadaysaa la waalanaysaa rabtaa inay annaga noo weerartana inay lacag naga dhex raadiso weyn
iyantii dhawaydo dawladda aan talooyinka siinay talooyinkii qaar bay qaadatay, waana ku mahadsan yihiin talooyinkaas inay qaateen was good. Waxaa ka mid a inay joojiyaan oo mamnuucaan shirarka ay ku gelayaan Kenya. Kenya waxaa ku taala girigiri meel la yidhaahdo, magaalo dhan oo kulligeed UN-ta u shaqeysa, lacagta ay cuntana Soomaaliya magaceeda ay ku yimaadaan. Wixii hadda shirarkii waa laga wareejiyey Ethiopia iyo Tanzania iyo meelahaasaa la aaday, qaylay afka ku shubatay. Waa harjadaysaa, waa weeraraynaa bay leedahay Soomaaliya, dagaal baan ku qaadaynaa, xabad baan la dhacaynaa, mababac bay leeyihiin. Hadda dagaal bayba wadaan, active war bay rabaan inay soo galaan. Laakiin dowladda Soomaaliduna sida ay ula dhaqmayso waa si aad iyo aad iyo aad anigu aan ugu qanacsanahay, oo ah maxay, si balanced ah khalaas liifadan loo gaabiyo, iyagoo ha soo weerareen oo ha la arko inay dalka soo weerareen, xabad soo qaadaan. Maritimeka ilaalinaynaa, virusiga ilaalinaynaa, virus anoo ilaalinaysaan ma jiraan baa layidhi. Idinka weerar ku ah badayada se idinku aaminay, waa dhurwaa dhooma ku raro. Dhurwaa haddaa hilib ku rarati oo aad tiraadi meel heble iige muguu geynaya, dhurwaa isaga cunaya. Ninkii laga ilaalin lahaa wuxuu kulay anaa ilaalinaya. It's a joke. Ma ujeeda? Marka si balanced ah oo degan oo peaceful ah baa loola dhaqmayaa. Hadday iyadoo xabadda bilowdo, dan anagu what are we gonna lose? Dalka iyagoo awalba burbursanaa, xoogaa baanu hadda soo fiicnaanay. Hadda naga xumaysaan warhoy, ninkii hadeer nabad haystow nabadda ha waayin. Wallaahi magaalooyin waaweyn baa laysugu imaanayaa. Inaysan Soomaaliya xabadda joogeyne, Nairobi bay imaanaysaa, waxay dhaafaysaa meel kastay gelaysaa. Soo ma arkaysa inay maqlaan wey? Haddii aad xabad ridaan oo aad halkan xabad ka ridaan, xabaddaasi ma joogeyso Kismaayo iyo eriyadeeda. Walle waxay tegaysaa in alla intay gaari karto. Soomaaliduna waad ogtihiin orod iyo meeshay ku gaaraan. Si dhaqso leh bay u faafaysaa dabkaas aad qabsaysaan aad daartaanna idinku idinku soo noqonaya. Inay arrintaa maqlaan wey oo aad garanaysaa meel walba gaarsiisaan, haddii alla idmu hala sheer gareeyo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiin, waan ka baxayaa, waa idin salaamay. Halkaasaan ku dhammaynayaa insha allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, hana xorowdo. Calankeeniina insha allahu maalintii uu dhashay baabari ah waana u dabaaldegaynaa. Wakaa calankaygii, waa waddankayga, waa jeclahay. Idinkoo dhammi jeclaada dalkiina, dalka in la jeclaado waa diin. Diin wey calankaaga inaad difaacatido waa diin. Waxaa laydinka rabaa ma garanaysaa, waa waxyaaba taabuu ah oo iska khuraafaada oo diinta waa dhexe soo dhexgalay baa jiro. Calanka ninkii soo qaada waa shirki, mushrik weeye. Calanka ninka u istaaga waa mushrik. Yacni waxyaaba noocaas oo kale ah oo iska khusacbalaada oo aan nafac lahayn, diin aan ku dhisnayn, meel laga keenayna aan la aqoon. Calan ma garanaysaa iyo waddanka iyo maalinta waddanka iyo maalinta calanka intaba in la difaaco wey, oo la jeclaado, la ilaaliyo, la xuso, laga warhayo, la sheego, caruurta iyo ilmaha la baro. Soo ma arkaysid? Soomaaliya ha noolaato, dowladdeedu ha israacdo, ilaahay subxaana watacaala haynoo hiiliyo, Kenyana ilaahay naga celiyo, hanooga hiiliyo. Hadday naga awood badan tahay oo hadda isleedahay waa ka xoog badan tahay, ilaahay baanu leenahay. Nin ilaah lehna looma dardaar wariyo. Soo ma arkaysid? Nin ilaahay leh lama bajiyo. Rabbi nin leh oo ka xoog weyn wax walba cidina ma bajiso. Baqi mayno, waana iska dhicinaynaa. Waxaan kale uga digaynaa cawaaqib xumada ay kala kulmi doonaan baan uga digaynaa. Mushkil ay kala kulmayaan anagu 30 sanaan burbursanayn, burburna waa naqaan, qaxna waa naqaan. Ninkii la dhihi jiray Daniel Arab Moi baa wuxuu dhihi jiray isagoo bajinaya Kenyatiga, siyaasani umbaya, laalaab iyo siyaasad iyo qabyaalad iyo burbur waa waxun Soomaaliya firiya buu dhihi jiray. Markaas haddana wuxuu ku dhihi jiray Soomaaliya dibadda loo jira oo dadkeediibaa dibadda u jira oo dhaqaale u soo dira oo lacag u soo dira oo yacni haddii Soomaaliya hadda iyo Kenya ay burburaan oo isdiriraan oo dagaal ay sameeyaan, marka ugu horreysa xoogaaga isliiya lay boobayaan, dadka islii joogana waa laynayaan. Laakiin maalintaasa ugu dambeysa lacag dambe oo Soomaaliya leedahay oo Kenya la geliyo, intaas oo bilyan oo dollar baa la geliyay, dhaqaalaha ugu badan oo ay helaan meelahay ka helaan Soomaali un weeye, ama UN-tu ha siiso, ama Soomaali lacag intay iyadu investment ku samaysata Kenya ha ka heshee. Kenya waxay ku nooshahay ku dhaqdhaqaaqayso waa dhaqaalaha ay Soomaalida ka heshay, ama ay qaxooti ku qaadato, ama ay magac Soomaaliyeed un lagu siiyo oo intaas oo milyan oo monthly ah iyaday waayeysaa.
ان انغونا ان شاء الله تعالى وكبحينا ان دلكينا يا دتكينا يان ليدن كدرين يان ليدن كلا قيبين وقبيالد يا بلايا ليدن كلا قيبين قبيلكو ان وا وخ يرو كوبن او لوغو تلاغلي ان لا اسكو دخلو ان لا اسكو غرتو ان لا اسغين غبا داس ان ادن غورسن كرين ويلكا ان ادن غورسن كرين ان ديق حقيسه لكن معنى كلو الهي اكتيسه كليه ما جرتو ان اكرمكم عند الله اتقاكم إلهي سبحانه وتعالى قبيل كما ركو إذن كان يقول إلي تعارفو إسكو قرشو كان دحال كاقلي كان كان كاحيق كان ولاية دادا هيا كان تقور سنكرتا كان محرم بكوي هاي This is it إنتا واحد أفسي سنما قبيلنا قرن من نغضو عر وحير هادي سان قبيل إنتو ميل دقي دولد نغضي عر كميسان ها وليقين هلي ميسان هل رير هبلو بلاءه وخطره شحشحه دولد نغضي مجران مجران I'm telling you ها You need to understand that. قبيل قبيل خفي عني نمتشره. قبيل خستا وحفي عني وحن بوليه. سو ماركيز. انت حنبا هذا دادك هربو دي سي. يان ليدن خلدن. سياسي قشنا. او عادقاتا. او بلاي او شقينية. او دادك لا ايدا بدا كسو ريحيان. او سياسة داك لأي اجنديال كلا مقرانيسا ريحية. يو ايدن كتمن. ايدن كا يو ايدن مرسيسا. كل يين هالمر لوا ده هادلا كاك عدها. ارد كتك ده. ساسا ماركت ان شاء الله اسكوك نهي والله سبحانه وتعالى على وعلم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.